kulan waxaan wanaagsan aad tahay inuu xirtaa halkan waa barta youtube ka kulan mar walba la socotaa waxaan ku soo qaadan doonaa xisadda ethiopia iyo somalia oo cirka gashay ee dawladda somalia oo shuruud ku xirtay in ethiopia ciidmada sii joogan gudaha somalia aan ku soo qaadan doonaa in fly dubai ethiopian airline oo hoggaansamay amaradii dawladda somalia ay siisay iyo musabbiix cabdi arad iska xanaaqsan jidaha hore ee og oo la sheegay in qarxi fara badan oo istiqaato ma lagu weeraray taagan yihiin oo ku soo qaadan doonaa iyo waxaan kale ku soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeeya koonfurta somalia barnaamij shir garay meel foguna gaarsiiya waxaan ku hormaraynaa horta ethiopia iyo soomaaliya xaaladeedu weli way taagan tahay kusoo dhawaashana ma jiro labada dowladoodna hub aroorsi iyo diyaar garow ayaa markaasi labada dhinacba ka socdo dowladda soomaaliya waxay sheegtay in ethiopia aysan xog ku joogi karin soomaaliya dowladda ethiopia waxay sheegtay in soomaaliya ay markaasi joogi doonaan qof ay ka weydiin doonaan aysan jirin taas marka waxay ka dhigan tahay in soomaaliya ladxaniyo taabanayo laleeyahay war soomaaliya maxaa isku haysiin marka axmed califiq waa kii sheegay in dagaal la geli doono dadka shacabka soomaaliyeed inay isdiyaariyaan marka dadku waxay leeyihiin waa sax mar hore ay ahayd dowladda soomaaliya inay dagaal ku dhawaaqdo maadaama ethiopia daadansigeeda uu zaa'id yahay dulmiga ay wadana u faraha ka baxay marka arrintaas markay soo dhacday kadib dowladda soomaaliya waxay sheegtay haddii ethiopia ay doonayso inay soomaaliya ciidamada admis ee ku hari doono ama kasha qayb noqon doonto ay doonayso inay ka qayb noqoto waa inay awaamiirta dowladda soomaaliya u hoggaansataa oo ay ka mid tahay in marka hore emeyuga musabbiix lala galay ka laabato sidaas daraaddeed la kansalay heshiiskaasi taas waxay ku joogi kartaa yuri ethiopia markaa colaad kale gooni uma qabno heshiiskaas haday ka laabato waan joojin doonaa marka heshiiskaasna ethiopia inay ka laabato way la labalabanaysaa inkastoo dowladda turkiga ay sheegayso in la isugu laaban doono magaalada ankara mar saddexaad bishan hadda bilaaban doonta ee sebtembar ee sagaalaad marka waxaa kaloo jirto in dowladda ethiopia ay leedahay gebi ahaanba annaga soomaaliya gudaheeda annaga xaq u leh inaan sii joogno oo markaasi muddo sii joogi karno ee sababa uga baxnayna ma jirto amnigeena ayaana ka difaacnayna bal doqonimada ethiopia ku hadlayso waddankaada ayaa waddan kale ka difaacaysa oo dhexgalaysa taas shuruucda caalamiga ma ogolo soomaalidana go-aan ayay gaartay inay ethiopia iska kiciso haddii heshiiska ay ka laabi waayaan dagaal ayay dhici doono dagaalkaasna waxa u dhexayn doonaa soomaaliya iyo ethiopia mar kale ayaa sabankii ka daran ayaa dhici doonto abiy axmed aqligiisa ma shaqeeyo isagoo dagaal ku jiro oo dowladiisa ethiopia ee dagaalo waaweyn ay wajahayso sida amxaarada iyo nimanka la yidhahdo faano oo markaas iswato amxaar isku ah iyo qoladan ola la yidhaahdo iyo tigreego hadda dhaaranaya ayaa markaasi dagaalo ku hayo gobol kaloo soomaaliya iyo soomaalida iyo canfartaas dagaalaya meelo kale dagaalo ka socdaan ayadoo dhibaatasi dhan ka jirto gudaha dalka ethiopia ayo waxuu leeya soomaaliya u tilaabaya soomaalida ma yaqaano abiy axmed soomaalida waxay u midoodaa keliya dagaalka si kasta soomaalida qabiil isku dagaasho ama isku dhacsan yihiin ama muran kale uu ka dhex jiro mar hadday qadiida soomaaliya imaado ama badda iyo dhulka iyo beriga soomaaliya lagu xadgudbo soomaaliya midoobaysaa meel walba ay joogaan marka ethiopia hadda way ka qalqalsan tahay diyaar garowga soomaaliya iyo dhawaaqada wasiirka arrimaha dibadda axmed califiq oo ku dhawaaqay in dagaal loo diyaar garowo sidaas daraaddeed ethiopia heshiiska ma ka laaban doontaa mase dagaalkan ayaa sii socon doona iyadana mar walba wararkeena ayaad kala socon doontaan waana ku falanqayn doonaa wixii soo kordho heshiiska aan karan inoo fashilma ee dadka boqolkiiba boqol u badinaya dhanka iyo magaalada og haddaan aadna waxaa la leeyahay gaarida qaraxyo wado oo markaasi istiqaatumo loo wado weliba kontaroolada in lagu jabiya sida aan warkeena hore kuma qasheen ayaa jiro qaraxyadaasna waxay la doonayaa in markaas istiqaatumo lagu jabiyo aagga gumeysa ka difaacanayaan ilaa dhowr qarax in la geliyo oo gaadid wato kadibna halkaasi lagu weeraro istiqaatumo istiqaatumo arrintaasi ciidamadeeda iyo saraakiisha inta badan xogtan way hayaan warbaahinta ayaana mar walba kasii daynaa in markaasi la doonayo in marka hore la jahwareeriyo ciidamada markaas maadaama qaraxyo aan laga aqoonin dhanka iyo waqooyiga inta badan qaraxyo lagama yaqaano meel qarax ka dhacay iyo ciidamo qarax laisku qarxiyo lagama yaqaano arrinta ay ka fiican yihiin dhanka somaliland iyo istiqaatum waa arrintaas marka ilaa dhowr gaadid markay qaraxyada ay ku dhacaan kadib ayaa weerar la doonaya in gudaha loo galo oo halkaasi lagu qabsado laakiin arrintaasi ma sahlano istiqaatum marka waxay bilowday inay godad ka qoddo waddada ogi gumees u dhexeyso si aysan usoo gelin maxaa la yidhahda difaacyada inaysi ay ugusoo tilaabin gaadidkaasi oo ay godka u galaan markay soo baxayaan marka arrintaasna istiqaatuma samaysay waa difaac qayb ka mid ah waxay kala sheegeen istiqaatuma inay dhibaato u geysan doonaan maxaabiista 300 ee ku xiran magaalada laascaanood haddii ciidamada soomaalina xabad ay soo ridaan sababtoo ah waan ku dilayaa maxaabiistana yahay ma shaqayso adigana xabad kugu ridaa waan ku duqeynaa gaadid kugu qarxina maxaabiistida nabad ku hay ma shaqaysa dhehen waa ka sabraysiin 300 xabad nagu soo ridaan marka waxaa dareemaysaa in xaaladdu ay faraha ka baxday labada qolona dagaal ay u diyaar garoobayaan musabbiix waa kii ceer gaabo tegey oo tegey meeshii leedahay og oo qorulugu tegey dhammaan waxyaabaasa dhan wuxuu u sameynaya in dagaal la galo oo istiqaatumo la weeraro ayuu doonaya taasna arrin sahlan ma aha oo waxaa leeyahay xaaladdu marba mar kasii dambayso way kasii daraysaa oo istiqaatumo heeganka ugu buuxa ee markaasi galeen ciidamaha ayay la yimideen oo tababar usoo dhammaystay ciidamo kale iyo wasaarad military cusub ay heleen waxaana la sheegaya in maamulka puntland oo hadda ciidamo diyaarinayo una soo diri doono dhanka iyo laascaanood iyo weliba gumees ee jidaha hore dagaalka ayaga wax ka difaaci doono haddii soomaaliya weerar ay soo qaato laakiin xaaladdu weli musabbiixii maamulkiisa way ku cakiran tahay qaabka dagaalka loo galaya ayaana laisku haystaa
waxaan wararka sheegayaa in taliyaasha ciidamada qaarkood shaqada laga bedelay oo dhiri idin kale kuma kalsoonaan karo ilaa 7 sargaal ayaa ku xiran magaalada oo kasoo jeed beesha hawr jacalo beesha hawr jacalo waxay tiraahday saraakiisha intay xiran yihiin anagu ma dagaalami doono waana saraakiil markaas amar diida sameeyay sida wararku sheegayaan xaaladu marka faraha ayay kasii bixisaa haddii marka Soomaaliya ay la xisaysato saraakiisha isku qanacsanayn haddii dagaal gashan dhibaato ayaa ka imaan doonta marka anagu waxaan soo jeedinaynaa in ay sii qaato ma dagaal aysan gelin Soomaalilana dagaal aysan gelin nabad lagu wada noolaado iyo daras wanaag halkaas inay sii qaato ma iska joogto Soomaaliya dhulkeeda ay joogto wax dhibaato aan halkaas ay ka dhicin oo dagaal aan la gelin ayaan soo jeedinaynaa haddii Muuse Bihi wax maqlaayo rais sii qaato ma ayaga duulaan maahan difaacooda ku jiraan dhulkooda ayay difaacaan oo dhulkeegii daayay taaganta ay ku dayn maahan walaa arki doona waxa kasoo korro in waxa tagaynaa horta in arintii dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta labadooda waxa uu ka sameeyay waxa la sheegay markii hore diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai inay sameen jireen Dubai to Hargeysa Soomaaliya markaas la Dubai to Muqdisho Soomaaliya markaa waxay kala reebayaan Soomaalida kala reebayaan oo mar waxay leeyihiin Soomaaliland marna Soomaaliya leeyahay halkaas waxa ka dareemaysaa marka aqoonsi dadban in la siinay Soomaaliya waxa markii dowladda Soomaaliya ama wasaaradda dowladda hawada Soomaaliya markaas amar ku bixisay Firdowsi Ciqaal in gabi ahaanba la joojiyo arinta markaas la kala saaray Soomaaliya Ethiopia waa inay ku qortaa Addis Ababa to Berbera Soomaaliya Addis Ababa to Hargeysa Soomaaliya Addis Ababa Muqdisho Soomaaliya waa inay ku qoraan mar walba waa in Soomaaliya raaciyaan ciddii ka hor timaadana kama shaqaysan doonto gudaha Soomaaliya waa arrin wanaagsan waa fikir sax ah oo saliima madax banaanida Soomaaliya in lagu xadgudbo in halkaas laga dhex arkay dhammaan way wax go'aansan saddex bari loo qabtay isla shalay way ka soo jawaabeen isla markiina ku qoray tikidadooda Addis Ababa to Hargeysa Soomaaliya Addis Ababa to Berbera Soomaaliya taas marka waxay noqotay arrin Muuse Bihi maamulkiisa la yaabeen ilaa hadda waxaan uga kacaraysan yihiin waxaan leeyihiin Ethiopia waxay markaas aqoonsanaysaa ama hoos geynaysaa magaalada Muqdisho anaga Soomaali ma nihin hadda waxaan leeyahay Muuse Bihi xuduudan yahay banaanba arad soo diiday banaanba waxay qaban qaabina u leeyahay ma soo geli kartaa dhahay haddii marka Ethiopia Ireland uu joojiyo oo isku dayo hawadeena ma soo dayi kartaan hadduu yiraahdo marka fashil ku noqonaysaa oo ganacsigii iyo meeshii u furnaad iska xireeyaa hadduu Ethiopia iska xiray Djibouti iska xiray Soomaaliya iska xiray marka maxaa u yaal waxba halka idida u fur marka waa Ethiopia Ethiopia ma xiri karo ku qasbayn Ethiopia la shaqaysto laakiin wuxuu ku cadaadinaa oo leeyahay war anaga Soomaaliland qora Soomaaliya ma anaga Soomaali ma nihin Soomaaliya anaga 92 ga nisu kan dambaysay halka waxa ka dareemaysaa marka khilaaf inuu dhaxeeyo Ethiopia iyo nimo kale yiraahdo Soomaaliland xaalada sanamay xun ay ku sii gabowsay adoon baasaboor la aqoonsan yahay adduunka aan aqoonsan yahay lahayn hal dal aan aqoonsi ka helin ayaa waxaa la aqoonsi haysta taas waa la yaab hadda Afghanistan waxa waa maamulka waa la aqoonsaday Imaaraadka Carabta hadda maanta aqoonsaday oo yiraahdo Afghanistan waa dal caadi ah oo markaasi maadaama Taliban ay la wareegtay caalamka oo diidanaya laba dal ayaa aqoonsatay leeyahay bis Afghanistan saas ay aqoonsi ku raadinaysaa marka dadka maamulka qabsaday la diiday moogay Afghanistan waa dal madax banaan oo ah weligiisba laakiin maamulka qabsaday ayaa la diiday oo islaamiga ma loo arki doonaa wixii kasoo kordho Soomaaliland iyo xisadeeda imaasha wax marayaan galbeedka city naftikeeda weli xisad way taagan tahay oo maamulada markaasi halkaas ka jiro ee dowladanka Soomaalida iyo kan cafarta weli way saystaan cafarta lagu diiday inay hoggaansato shuruucda la soo saaray dowladda Itoobiya walow maxaabiis fara badan ay afduubteen 115 ka badan laga soo daayay oo dowladda Itoobiya isku xilqaaday in maxaabiista la soo daayo si nabadana shaqadooda ay u galaan waxaa la cid danba maxbuus ama qof kasta oo wada maray hadaa qabataan idinkana wado waa martaan oo leedahay qaban doona weliba ciidamada Itoobiya ay qaban doono haddaad mar kale arintan oo kale ku dhaqdaan cafarta way la yaabta marka xilayhin Itoobiyaanka hadda Soomaalida u helnaan maxaa dhacay marka waxaa la heshiisaa la galay heshiiskii la galay ayaa lagu kala joogaa dagaal ma dhicin inaad dad shacab iska socda iska musaafir inaad afduubato oo aad tiraahdo dad aniga xirin halayso afduubo waxaa la yiri dad hadda ka xirin yihiin dadka dagaalka lagu kala qabsaday idinkana waa haysatiin kuwana waa haystaan marka waxaa la isdhaafsada kuwaas dhib ma jiro marka heshiis dhacaan isdhaafsan karaa laakiin dad wada iska mara iska musaafira inaad qabsatada xarag aad ku sameysid ma suurgelaysaa leh hadda waxaa la isku haystaa galbeedka city sida canfarta looga saari lahaa dowladda Itoobiya waxay ku amraysaa in jiidaha hore dagaalka laga saaro ciidamada canfarta Soomaalidana waa laga saaray already 7 kilomitir laga fogay laakiin canfarta way diidantahay in la fogay wasaaradda gaashaanka waxay leedahay sii jooga ama caayisha horta la yidhaahdo iyadoo canfarta kasoo jeeda waxay leedahay war meeshii jooga oo ciidamada waxay ku leedahay ka leexda ciidamada canfarta halka waxa ka dareemaysaa in siyaasad hoose ay jirto oromada iyo canfarta ka dhexayso oromadana muddooyinka la soo dhaafay waxay daandaansanaysay daandaans ku haya Soomaalida oo marka ay doonayaan in la dagaalamaan marka xaaladda faraha ay ka bixisaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida difaaca ay ku jiraan waxay ka warsugeen in heshiiskaas uu dhaqan gali doono haddii uu dhaqan gali waayana galbeedka sitoo loo kala bixi doono wamaasadii barnaamij shirkareen meel fogna gaarsiiyay waxaa lagu xogaa kasoo koray dhanka Itoobiya iyo Soomaaliland iyo warka ugu dambeeya dhan walba oo caalamka oo idin soo gudbin doona barnaamij shirkareen barnaamijka barnaamijka kulan doona xadilanaag fiican ilaah.